wasiirro ka tirsan dowlad goboleedyada galmudug iyo Puntland oo magaalada Galkacayo ee xarunta gobolka mudug kulan ku yeeshay ayaa kaga hadlay kulankooda xalinta shaqo dhawaan ka dhacay deegaan ka tirsan gobolkaasi mudug. Safiya Sheekh Cali ayaa warkan ka soo dirtay. Kulanka maanta Galkacayo ay ku yeesheen mas'uuliyiinta maamulada galmudug iyo Puntland ayaa ahaa mid looga arinsanay xaal u helidda xiisada ka taagan miyiga gobolka mudug kuwaas oo u dhaxeeya xoola dhaqatada labada maamul. Kulanka oo ka dhacay hoteelka 5 star ee dhanka galmudug ayaa waxaa wada qaatay xubnaha maamulada gobolka mudug kan degmada Galkacayo ee labada dhinac, wasiirada arrimaha gudaha deegaanka, deegaanka dekedaha iyo xubnaha ka tirsan wasiirada ku xigeenada labada dhinac. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo damin lahaa xiisadaha ka soo cusboonaaday qaybo badan oo ka tirsan gobolka mudug taasoo maalmihii dambe isu soo tarayay. Kulanka maanta inta badan saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa si kooban waxyaabihii isku afkarteen labada dhinac saxaafadda uga waramay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee galmudug maxamed xayir nuur iyo wasiirka deegaanka maamulka puntland cali cabdullaahi warsame. bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxaa halkan shir uga furmay labada dowlad goboleed ee galmudug iyo puntland halkaan oo isku yimaadeen wasiirro ka socda labada dhinac iyo guddoomiyeyaasha labada degmo iyo gobolka. Shirkaas waxaa laga wada hadlayay dib u heshiisiin iyo wada hadallo ka furmay halkan. Shirkaas waa furmay waana lagu heshiiyay ajendayaashiina waa la diyaariyay si fiican waa la isku afkartay. Berina waxaa bilaabmi doona shirkii oo dhammaystiran ayaa berri bilaabmi doona. ka socda dowladda Puntland ayaa wax booqasho ugu yimid halka kan 5 star xarunta tan wafdi kale oo ka socda dowladda galmudug. Ujeeddada kulanka iyagu wuxuu ahaa sidaan uga wada hadli lahayn nabadaynta iyo xasilinta gudahaan gobolka mudug gaar ahaana magaalada Galkacyo. Kulankaasi si wanaagsan buu dhacay iyo is-afgarad. Waxaana isku raacnay inaanu bilowno wadahadalladii kuwaasoo bilaaban doona haddii Ilaahay idmo berrito oo bisha 13-ka ay tahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa aniga ku hadlaya wafdiga dowladda Puntland soo dhaweyntii wanaagsanayd naloo sameeyey iyo halkan lagu soo dhaweeyey. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u sheego guud ahaan dadka reer mudug gaar ahaana dadka reer Galkacyo inay dhammaantood u istaagaan sida uga shaqayn lahaayeen nabadda, walaaltinimada iyo darisnimada, isla mar ahaantaasayto looga dhigi lahaa Galkacyo gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka mudug meel ay nolol wanaagsan ka suurtoobi karto laysuuna tago. Insha allah waxaan rajaynaynaa shirarka bilaaban doona oo dowladuhuna ay ka qayb galayaan sidoo kale ay ka qayb galayaan dadka dadweynaha. Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Galkacyo.